qiso naxdin iyo argagax leh oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo magaceedu yahay Nimco Xaaji Axmed. Qisadan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Cabdiraabeel ah. Qisadan waxay ku bilaabantay sidan oo ay Nimco tiri: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo cimrigeygu jiro 8 iyo 30 sano, waxaan ku dhashay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Dugsiga hoose waxaan ka galay magaalada Laascaanood, dugsiyada dhexe iyo sarena waxaan ku qaatay magaalada Burco. Aabbahay wuxuu dhintay anigoo 3 habeen jiray, waxaa qaniinay halaq. Waxay soo korsatay hooyaday aniga iyo 4 hablood oo aan walaalanahay. Nimco waxay tiri iyadoo hadalkeygii sii wadataa: waxaa kale oo ila dhashay 2 wiil oo mataano ah. Labadii wiilba markay jireen 3 habeen ayaa halaq qaniinay oo ay geeriyoodeen. Waxaa reerkayga halaq qaniinyadii ku baxay oo ku dhintay 8 ruux. Aabbahay, mataanihii, aan walaal ahayn, ayeyday, hooyaday, habaryartay, wiil aanu ilmaadeer ahayn, eeddaday iyo nin la isiiyey oo habeenkii ardaaga guriga seexan jiray oo ugu dambeyntii halaq qaniinay. Waxaa dhacday marar badan in xubno reerkayga ka mid ahi baadi dooneen faaliso iyo ruux aleel roga oo faalka ku xeeldheer. Marar badan ayaa marba sharaxaad gooniya reerka loo keenay. Waxaa jirtay in muddo dheer reerkaygu maalin kasta oo 4-6 lixlaxaad oo wada madax madow oo dharan la qali jiray oo inta uurku jirta laga saaro, inta kale geed dhuyac ah la saari jiray. Waxaa sidaa loo samayn jiray waxay ahayd nin faalka aad u yaqaanay oo meesha la yiraahdo Shaxda deganaa ayaa arrinta halaqa ee ku gadaamantay reerkayga wax laga su'aashay, wuxuuna ku jawaabay in reerka aan ka soo jeedno oo berigii Soomaalidu qabiilka aad ugu diriri jirtay, kibir lagu sheegi jiray, oo ay ahayd qarni hore oo ay dhibaato gaarsiiyeen reer culimo u badan oo jin ah. Wuxuu ninkaasi yidhi: halaqyadu waa culimadii reerka oo bahal hoose iska soo dhigay, sidaas awgeed si loo afwaajiyo waa inaad quudisaan oo idahaas wada dharan ee madaxa madowle hilibkooga aad geedkaas u dul saartaan. Inkasta oo aan aad u rumaysan jiray sharax kasta oo tabaalada nagu habsatay layga siiyo, haddana markii aan weynaaday ee intaan Laascaanood ka tegay u guuray magaalada Burco, asxaab cusubna yeeshay, ayaa sheekada iyo qaabka laysugu soo tebiyey oo dhan shaki iga galay. Waxaan isdareensiiyey in dhammaan inta jeer ee halaqu wax naga dilay ay ahaayeen amar Ilaah iyo nasiib iskalay. Maadaama aanan ku noqon Laascaanood muddo dhowr ah, sheekadii oo dhan maskaxdayda way ka baxday. 1981-kii oo aan markaas fasalka 4-aad ka ahay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, ayaa aniga iyo 3 hablood oo aanu saaxiib ahayn, waxaanu galnay filim lagu dhegayay sinimihii Ina Qulumbe. Nimcayadoo hadalkayga sii wadata waxay tiri: markii filimku dhammaaday ayaa aniga iyo gurigaygu ugu turugsanaa. Waxaanu ku jiray sekada ka dambeysay bankiga dhexe ee Burco. Hablihii kale ay soo dhaweeyey markay guriga kadinkiisii joojiyeen ayaanu halkii cabaar taagnayn. Hablo iyo caadadood waad ila garanaysaane, in saacad ku dhow ayaanu halkii sheeko ka sii wadanay. Markaanu sheeko kala laasan weynay ayaanu ismacsalaamaynay oo anigu gurigayga duluq idhi, waxaan ku gataati dhacay sariirtaydii. Nimco hadalkayga sii wadata waxay tiri: waxaa nagu dhowaa masjid, had iyo jeer eedaankiisu i toosiyo. Subaxaas eedaankii wadaadku iima bixin oo ma maqlin. Waxaan baraarugay 6:00 subaxnimo, intaan degdeg u gashaday balcadii oo in yaroo canjeero ah isdhaafiyey ayaan kadibna albaabka ka booday. Waxaan gashanaa kabo garaafiic ah oo cidhib taagan. Markaan 6:00 bartankeedii marayay ayaa wax qodax aan u maleeyay
cilibta daf iga tiri oo ay imuday. Xanuunkii ayaan u adkaysan waayey, kadib waan foorarsaday oo aan isdhahay qodaxda iska goo, mise waxaan arkay dhiig badan oo iga soo burqanaya. Intaan fadhiistay ayaan meeshii wax iga mudeen cabaar dhiiggii ka masmasaxay, waxaan ku arki waayey wax qodax ah, iyadoo dhiiggii yaraaday laakiin weli uu soconayo. Dhiiggii ayaa waxaan ku go'aansaday inaan iska sii lugeeyo. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, markaan marayay cisbitaalka guud ee Burco, kadinkiisa ayaa ku tashaday inaan ku baydho qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka. Waxaan ugu tegay laba hablood oo kalkaalisooyin ah iyo oday Ingiriiskii kaga tegay oo dhakhtar ah. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, markay hablihii iyo odaygii meeshii isbiirta iyo cudbi ay igu dhayeen oo ay imarmariyeen, ayay ku arkeen god daloola oo aad mooddo in la qoday oo lugtayda ku yaalla. Waxay i weydiiyeen waxa i muday, markaasaan ugu jawaabay waxaan moodayay in qodaxii i muday, iyadoo ay aad ula yaaban yihiin waxa daloolka noocan ah jidhka ku sameeyey. Ayay dhakhaatiir kale oo cisbitaalka guud joogay u yeedheen, waxay isku raaceen in habeenkii dhakhtarka lay dhigo. Aniguna waxaan idhi, subaxa dugsi ayaa isugaya oo aan doonayaa inaan aado, ee fadlan ifasaxa gurigaygii ayaan aadayaa. Waxay dhakhaatiirtii yidhaahdeen, ku sii dayn mayno. Markii dambe ayaan ku fakaray, malaha waxaa jira wax ay kaa qarinayaan. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, habeenkii waxaan u hoyday dhakhtarkii, waxaa lay jiifiyey waad dhinaca waqooyi galbeed xiga, sariirtayduna waxay ku dhegsanayd daaqad. Fiidkii hore mar aan la sheekaysanayay dumar waadka jiifay, ayay dhowr jeer igula kaftameen, waxaad xigtaa oo aad jiiftaa dhinacii alla kajeed, waa dhisma gooni u taagan oo meydka la dhigo dadka dhintay. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, sidaanu isaga kaftamaynay ayaanu dhammaantayaday aan wada seexanay. Goortaanu cabaar hurday ayaa meeshii ay wax iga mudeen aad ii kartay oo ay xanuuntay. Taahaygii ayaa dumar kale oo meesha jiifay ku tooseen, waxay u yeedheen hablo kalkaalisooyin ah oo nayrus ah oo dabadda isaga sheekaysanayay. Markay ii yimaadeen ayay igu yidhaahdeen, aspiriinka liq oo cun, kadib seexo. Nabarkii weyga uu iga gu'i waayey oo aad ayuu ii garaacay. Sidii xanuunkii ii hayay ayaan gam'ay anigoo riyo xun ku dhex jira ayaa mar qura layrkii waadhka la shiday. Iftiinkii ayaan ku toosay ayaa waxaan indhaha ku dhuftay nin dheer oo ila taagan oo ilaa lix fiit ilaa shan fiit ah oo madow oo dhalaalaya oo midabkiisu yahay oo dhankayga ku soo socda. Intaan ishagaagaajiyey ayaan soo yara fadhiistay, ayaan wax yar raali hada waan ku cilinayaa qaybtaas. Sidii xanuunkii ii hayay ayaan gam'ay oo aan seexday anigoo riyo xun ku dhex jira ayaa mar qura laydhkii dhakhtarka la shiday. Intaan iftiinkii ku toosay ayaa waxaan indhaha ku dhuftay nin dheer oo ilaa lix fiit ah oo madow oo dhalaalaya, kadib dhankayga ayuu ku soo socday. Intaan ishagaajiyey ayaan soo yara fadhiistay. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, intuu isa soo kay agtaagay ayuu intuu ilka caddeeyey igu yidhi, xanuunkii ma kaa go'ay? Waxaan ugu jawaabay, imikahaa wax xanuun ah ima hayo. Ma fadhiistaa sariirtaada dacalkeeda? Ayuu igu yidhi. Sabab aan ugu ogolaaday waan garan waayey. Kadib waxaan ku dhahay, haa soo fadhiiso. Wuxuu ku fadhiistay sariirta dacalkeedii oo dhinaca adinkayga bidix
ku beegan intuu gacantiisa bidix dul saaray gacantaydii bidig ayuu igu yidhi waad ladnaanaysaa oo waad fiicnaanaysaa ee ha warwarin waxaan ugu jawaabay inshaa allaah markaasuu qoslay qosol ilka cadayn ah nimco hadalkaygi sii wadata waxay tidhi waxaan isidhi magiciisa weydii markaasuu intaanan hadlin intuu sare kacay ayuu jeebkiisa ka soo saaray kartuush yar oo af aanan markaas garanaynin ku qoran yahay wuxuu igu yidhi marka dambe ee xanuun ku qabto kiniinkaas xabad liq markaasuu iga dhaqaaqay nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi ninkii dhib dambe uma arag daawadii uu isiiyeyna aad baan ugu caafimaaday runtii dhakhaatiirtii oo dhammi way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen hore umaanoonu arag nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi sannadkii 1983 ayaan magaalada madaraas ee waddanka hindiya waxbarasho dhakhtarnimo u tegay waxaan galay machad ku yaala oo luuqadda lagu barto anigoo ku talo jiray inaan marka hore af ingiriisiga barto fajac nimco oo hadalkaygii sii wadata waxay tidhi fajac iyo ama kaag waxaan kula kulmay ninkii cisbitaalka burco daawada iigu keenay oo macalinka ah kulliyadda waxaan ugu soo galay fasal aan xiisad ku lahaa anigoo wadnuhu aad ii garaacayo oo runtii aan kala garanaynin farxad iyo naxdin midka i haya ayuu igu yidhi iska waran markaasaan ugu jawaabay nabad nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi hadal iyo murti wuxuu noqday macalinkaygii waxaana dhex martay isbarasho dheer wuxuu diiday inaan ogaado qabiilka uu soomaali ka yahay waxaan jeclaystay inaan ogaado ciddiisa inkasta oo lahjadiisu isugu jirtay togdheer iyo sool iyo mudug haddana waxaan door biday inaan barasho guud awgeed ogaado cidda uu yahay reerkooda walaalihiis balse wuu iga dhaartay inuu ii sheego waxaan u qaatay dadka soomaalidu yasto runtiina wuxuu ahaa qof aad u macaan oo la xiiseeyo waxaan isidhi mar haddii uu ku adkaystay inaanu kuu sheegin raaskiisa waxaa dhici karta inuu isleeyahay ama way ku yasi ama way ku diidi nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi waxaan ku qaatay sidiisii uu ahaa waxaanu ku go'aansannay inaanu isguursanno bishii julaay 12-keedii 1984 ayaanu ku aqalgalnay magaalada madaraas ee dalka hindiya arooskaygu wuxuu ahaa mid gaar ah oo dad yar aanu ku soo casuunay nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi wuxuu soo casuumay laba ruux oo aanan hore u arag wiil gaaban oo tuur leh iyo gabadh aad u dheer oo qurux ilaahay u dhammeeyey dibinta sarena faruuryar ku leh markii xafladii dhammaatay ee aanu isku soo hadhnay ayaan weydiiyey cidda labadii ruux ahaayeen markaasuu mawduucii beddelay aniguna waxaan u qaatay dad ay isku cid yihiin oo ay isyaqaanaan runtii waxaan jeclaystay inuu ii sheego haddana wanaagga aan ku bartay awgii ayaanan ugu sii dirqiyin inuu jawaab iga siiyo dadkaas nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi 6 toddobaad markaanu guri lahayn ayaan subax keliya madax wareer iyo yalaalugo la soo toosay waxaan qabtay dhakhtar nagu dhowaa waxaa laygu yidhi waxaad leedahay uur habeenkaas iyo 8 habeen oo ku sii xigay muu soo hoyan oo guriga ma uusan iman meel uu ku maqnaa maan ogeyn subaxii dambe anigoo ka warwarsan ayuu albaabka dalaq iigu soo yidhi markaan u hinqaday inaan weydiiyo meesha uu ku maqnaa ayaa wuxuu ii soo saaray diric aan lahaa oo aan inaabtiday oo burco joogtay uga imid nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi intaan aad u naxay ayaan ku idhi
xaggeed ka keentay? Wuxuu igu jawaabay, xaggaad ku ogeyd ayaan ka keenay. Waxaan isidhi, wuu kugu dheeldheelayaa malaha, waa dirickii u eeg oo uu soo iibiyey. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, anigoo aan u jawaabin ayaan diriicii ka qaaday oo aad u eegay, mise xitaa goodiga hoose meel uu diriicu ka yara furtayna waa sidii aan ku ogaa ee uu burco ku yaalay. Wuxuu igu yidhi, sow uur ma lihid? Markaasaan ku yidhi, haa, waxba dhali maysid, buu iigu jawaabay. Oo kadinka ayuu ka baxay, albaabka ayuu ka baxay. 9 bilood oo aan uur lahaa, meel uu joogo baan arag. Maalintii dambe ayaa fooshii qabatay reer Suudaan ah oo aanu deris ahayn, ayaa dhakhtarka iila soo cararay. Waxaan foolanayay 24 saacadood. Waxaa isugu ka yimi dhakhaatiirtii cisbitaalka oo dhan. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tiri, 8:00 subaxnimo ayaa dhiig soconaya mooye wax kale layga waayey. Muddo 7 ku siman ayaan cisbitaalkii ku jiray. Waxaa lay tallaabiyey dhakhtar haweenka takhasus ku ah oo ku yaala magaalada New Delhi. Ilaa iyo maanta cilmiga sayniska iyo dhakhaatiirtu midnaba sharax kama bixin wixii aan 9 bilood uurka ku siday ee markii dambena la waayey, ayay tiri nimco. Nimco oo hadalkaygii sii wadata waxay tiri, ninkii aan jeclaaday ee saygeyga noqday, weli meel dambe oo uu joogo war iyo wacaal midnaba kama hayo. Markaan dad badan qisadan uga waramay, waxaa laygu samriyey inaan jin guursaday. Nimco soo gabagabaystay hadalkaygii waxay tiri, waad ku mahadsantihiin samirka aad ku dhagaysateen qisadaydan la yaabka badan. Qisadan waxay ku xusan tahay somalinet.com, waxaana la soo daabacay 29 November 2000. Waanad ku mahadsantihiin dhegeysigaad dhegeysateen qisadan, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraabeel ah. Fadlan haddii aad ka aragtay qisadan waxyaabo qaladaad ah waqtigaan akhrinayay, fadlan qaybta hoose ee komentiga ku soo qor si aanu dib uga saxo. Aad iyo aad ayaanad ugu mahadsantahay.